هيئة ودنيغا إتاك فونديشن أيا مانتا أقون إسويدارسي أقابا تايدالين يرادا إياها وينكا قبل كمدوغ غارهانكو ومغالا دا غال كعيو كاس ولوغ دودا يي دوركا هاوينكا يدالين يرادا إي سياسة دا أيكا قادان كران وحانا سيگارا لوغا فلان قوضي كالما هاوينكا إي لبادا أقل إي بارلمانكا سوماليا وغو هرين وسيركو هري إي قلسكا يي أريما هاوينكا دولة دا بنتلان مروع foundation ayaa furtay aqoon isweydaarsigaas badan waxa ku saabsan yahay sidii aan u sababayn lahayn ee wuxuu ahaa waxyaabaha inta badan u doodno oo ah in haweenku siyaasadda ka qayb galaan marka waxaan islahayn oo muddo ka hadlaynay hadii haweenka iyo dhalinyaradu iskaashadaan kaalin bay heli karaan taas waxaan uga jeednaa ee hadda waxaa jira ee wuxuu ahaa country ku qof ayaa wax dooranaya guddigan leeyahay safiirada idman oo mar adoo hadda shan bilood laga joogay la sameeyay waxyaabihii aan aad iyo aad ugu doodnay waxaa ka mid ahaa in continue code dhalinyarada iyo haweenku ay ku jiraan haweenkana 30% ay ku jiraan dhalinyaraduna ugu yaraan 10 ay ku jiraan faaduma gaashaan oo ahmad xataa barka hay'adda taag ayaa iyana ka hadashay goobta madama aynu qondo ka hadlayno qondaduna ay tahay 300% cidda aan rabno inaan arrimahaasi ay inooga qayb galaan ay dumar yihiin dumarka laftirkooda maxaynu ka filaynaa maxay tahay waxa aynu dumarka ku dooranayno maxay tahay dumarka waxa aynu ka rajaynayno ma dumar oo dumar ma tahay baa waxa cidda aynu raadinayno mise waa dumarka ka duwan oo aan tilmaamo u yeelayno dumarka aan rabno inay ka soo baxaan labada aqal ama kan sare ama kan hoose gudoomiyaha dhalinyarada gobolka mudug jacfar yuusuf cabdalla ayaa isna meesha ka hadlay waxaa ogtihiin burburkii Soomaaliya dadka waxay ku badbaadeen waxay ahayd waa gabar weeyaan dhibaatadii looga ama mataqaanaa burburkii xoog lahaa ee Soomaali soo gaaray dadkii lagu baxsaday waxay ahayd hooyo iyo gabar yacni su-aasha halkaasay ku dhantahay baan aaminsanahay oo jawaab dambe uma baahna gabar waxay noo qaban karto ismuujiya maanta gabar baa inoo joogta hadda iyadaan haysanaa aanu taageerno baanuma cabdimadoobe oo u sharaxan aqalka hoose ayaa ka hadashay aragtideeda musharaxnimo maanta meeshaan joogna gabar baa keentay raggu keliya ma keenin laakiin markii wax wanaagsan la qaaday raggaa taga gabdhahan waxaa la yidhahdaa guriga fadhiya gabdhaha guriga way fadhiyaan waxna waa barteen waxna waa qabtaan annaga marka waxbaan baranay waxayna waa inaan dadkeennu ku soo celinaa waana la tartamaynaa gabdhahana codkooda diilaha idmaanugu hadda waxaan ku jiraa dadka loo soo wakiishay inay soo doortaan xildhibaanada aqalka hoose waxaana aniga iyo inta liya midkaaba ku dhiirigelinayaa gabdhaha u sharaxan boosaska xildhibaanada inaan codkayga siino diyaar baana u nahay waana ku dhiirigelinaynaa marka waa mahadsantihiin dhalinyaradana waa bogaadinayaa anigoo kale oo aqoonta soo bartay gobolka mudugna u soo laabtay waxaan rajaynaynaa gobolka iyaga markasta inuu la jaanqaado gobollada kale ee waddanka ee horumarka sameynaya waayo mudug kama duwana gobollada kale ee waddanka horumarka gaaray markaan hadda anigu waxaan ka dhiganayaa jaamacadda Boorame ninka ardayga Boorame joogay wuxuu ku qanacsan yahay oo ku faanaya magaaladiisa xitaa ma danaynayo inuu jaamacad dibadeed aado wuxuu ku qanacsan yahay dugsigiisa dhexe ilaa iyo heer jaamacadeed inuu gobolkiisa ku dhigto annaga mudug ahaan ardayda xitaa jaamacadaha ka soo baxday kuma qanacsanin gobolkayagii iyo horumarkiisii kuma qanacsanin taasina waa meel banaan weeye marka waxaan leenahay gobolkeena usoo jeedsano si loo heli lahaa gabdhaha doorka ay ku leeyihiin siyaasadda soomaaliya iyo dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin maasha allah maanta su-aasha miiska noo saarnayd waxay ahayd maxay tahay gabadha aan rabno inaan doorano runtii markii aan rabno gabar inaan doorano waa inaan eegno gabdhihii gabdhuhu door intee la eg bay bulshada ku leeyihiin hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada dhan kastoo horumar la xiriira gabdhuhu door intee la eg bay ku leeyihiin waxaan rabaa dhammaantiin su-aal inaa in weydiiyo maamacaasha hadda waxaa weeye ilaahay khayraad siiya waa maamo waaya arag dhanka siyaasadda ku soo ah waa gabadhii ugu horreysay oo budlaan xildhibaanka noqota asaaska budlaan iyo yegleelka budlaanna waxaa weeye xubin muhiim ah ka ahayd maanta waxaa weeye intay fariisatay bay tiri waxaa noqonayaa qof la taliya bulshadiisa waxay tiri waxaan rabaa gabdhaha
dhalinyarada inaan raadsho doorka ay ku leeyihiin runtii ma jiraa nin intuu soo laabtay dhahay waxa ay war dhalinyaradii baa rabaa inaan la taliyo waxaan dooranaynaa gabar aqoon leh mid maadiyad iyo mid diineed garanaysana waxa lagu leeyahay iyo waxa ay leedahay waxaan dooranaynaa qof karti leh oo awooda waxa alle iyo wixii ku hor yimaada in ay ku wajahdo xirfadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyada oo la tartamaysa cid kasta oo macnaha dhiggeeda ah waxaan ku dooranaynaa dhabar adeega gabdhaha ay u leeyihiin howlaha maanta soomaaliya ka taagan waxaan ku dooranaynaa daacadnimadeeda iyo xilkasnimadeeda waxaan ku dooranaynaa juhdiga ay u geli karto ciddii igmatay oo markaas ay u taagnayd xilkeeda hooyooyinka nabadda u baahan dhallinyarada u baahan xaqiiqda runtaa dadka gaari lahaa waa iyaga weliga iyo meel nabad lagu saxiixaya ma tagno naloo kama yeero kama warqabno waxa lagu heshiiya ma naqaan waxa laysu sheego ma naqaan waa la heshiiyey baan maqlaa kabacdina xabad baan maqlaa war maxaa dhacay waa la diriray macnuhu waxa weeye xabad heshiiskii baan markii horeba uusan ahayn transparenty wax la ogyahay buusan ahayn wax laga warqabuusan ahayn wax dadku ku kalsoon yihiiusan ahayn wax labada reeroo wada degan go-aan ka yimid baysan ahayn waa wax dad kooban oo iyagu danahooda wataa ay ka gaareen waxaan qabaa marka maanta inaynu isku dayno inaynu nabadaas dhallinyaro iyo dumar iyo inta wax garadka oo nabadda gaalka ciyood jecel inay maanta maxaan kuu sheegaa ay ku dadaalaan waxa lagu heshiinayo inay ogaadaan ugu dambayntiina caashe cali bagaag ayaa ka soo jeedisay kulanka aqoon isweydaarsiga ahaa suugaan ay uga hadlayso nabadda haddaan mawduugay ilaahay maslaxada dhalin mira lagu yeelin iyo maamul deris wanaag qabiilaga marmin iyo qabdariya findhiciil taariikhda lagu muujin magicii horaad lahayd inaad matowday biyaa muranka taagayaan cabdirashiid cabdullaahi warsame tv ga caalamiga star tv magaalada gaalkacyo